wada warka subaxnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe sarkan meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah khudba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo walaalkiisa oo ka mid ahay ganacsatada loo ogolaaday jaadka Itoobiya hase ahaatee ganacsatadii Soomaaliyeed ee jaadka ka keeni jirtay Kenya ayaa gabi ahaanba xayiraad saaran iminkana meesha uu walaalkiis galay gabi ahaanba loo fasaxay inay jaadka Itoobiya ka keensan karaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in jaadka dalka Itoobiya oo si sharci ahay ku soo gali karo Soomaaliya iyada oo weli dalka Kenya ay saaran tahay xayiraadii lagu soo rogay ee la xiriirta ganacsiga qaadka shirkadda National Airways ee u fadhigeeday yahay dalka Itoobiya ayaa soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aden Cade magaalada Muqdisho iyada oo wada xamuul qaadka loo yaqaano hareeriga oo kasoo ka baxa beeraha dalkaas Itoobiya waa markii ugu horeysay oo tan iyo markii uu bilowday caabuqa 19 ay magaalada madaxda dalka Muqdisho kasoo degto diyaarad qaad sida iyadoo horey garoomada Soomaaliya looga mamnuucay in diyaarada qaad sida aysan kasoo degi karin garoonka garoomada Soomaaliya lama oga waxa xilligaani ku soo beegay in dowladda Soomaaliya ay kala jeclaato qaadka labada dal ee dariska la ah Soomaaliya waxaas waayahan si xumaanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxaa socdaal ku jooga dalka Kenya ama booqasho ku jooga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere oo musharax u ah doorashada madaxweyne iyo siyaasiyiin doonaya filla Soomaaliya afarta soo socda inay ku fadhiistaan halkaasina madaxweyne Soomaaliya kaga adkaadaan doorashada haddaba calan sida media oo baaritaan sameysay ayaa ku ogaatay in qaadka laga keenaya Itoobiya ay si wada jir ahi u leeyihiin laba nin oo ganacsato ahi kuna heyb ah madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo walaalkiisa oo magaciisa lagu sheegay Xasan Cabdullaahi Farmaajo sidaa ayuuna madaxweyne Farmaajo ku ongolaaday meesha uu walaalkiis lugu leeyahay in loo ongolaado boqolaalkii iyo boqolaalkii ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya ka keeni jirtay waa loo diiday laakiin madaxweyne Farmaajo walaalkiis markii uu sheer ku noqday qaadka laga keenay Itoobiya waa la ongolaaday magaalada Muqdisho in laga soo dejiyo Soomaalida qaadka kala soo degi jirtay ayaa su'aal ka keenay sababta keentay in Itoobiya loo ongolaado in qaad uu dhoofiso Soomaaliya iyadoo oo aan la fasixin in qaadka la soo dejiyo gudaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho laakiin sargaal ka tirsan waaxda dowlista hawada ayaa sheegay in qaadka Kenya loo joojiyay khilaaf kala dhexeeya labada dowladood madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta dhinaca kale qaadka laga dejiyay Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay qaad horey si hoose loo soo gelin jiray magaalada Muqdisho oo ka imaan jiray Kenya kaas oo doomo lagu soo gelin jiray Soomaaliya gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose Soomaaliya ayaa hakisay ganacsigii miraa bishii Maarso taas oo qayb ka ah tallaabooyinka lagu xakameynayo faafida caabuqa 19 iyo dib u soo noqoshada duulimaadyada caalamiga ah ee 3 Agoost waxaa ka reebay aaladda ayaa ka reebtay alaabada aan muhiimka ahayn Kenya ayaa u dhoofin jirtay Soomaaliya qiyaastii 50 tan oo qaad ahi maalin kastana waxaa lagu qiimeeyay 25 milyan oo lacagta Kenya ahay si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa fadeexad iminka ku soo baxday maadaama walaalkiisii ganacsata kale oo ku heyb ahay oo u fasaxay in dalkaasi Itoobiya ay qaadka si toos ugu soo dejiyaan magaalada Muqdisho halkii ganacsatadii Soomaaliyeed loo diiday in ay Kenya jaadka keenaan dhinaca kale goodax barre oo loogu yeeray baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kiiskii ardayda dhacday oo meel sare gaartay guddiga xaqiiq raadinta oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka dalbaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre inuu hor yimaado golaha si wax loogu weydiiyo imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkani ay qaaday wasaaraddu qoraal ka soo baxay guddigaasi ayaa looga dalbaday wasiir Goodax inuu fadhiga golaha hor yimaado arbacada soo socoto anigoo fulinaya amarka guddoomiyaha golaha shacabka waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanaynaa inaad noogu timaado xarunta filla Hargeysa ee golaha shacabka si aan wax kaaga weydiino natiijadii imtixaanka dugsiyada sare ee dalka ayaa lagu yiri qoraalkan oo uu ku saxiixan yahay xildhibaan Khaalid Mucow Cabduqaadir qoraalka ayaa intaasi ku daray waxaan idinka rajaynayaa inaad timaadaan xarunta filla Hargeysa ee golaha shacabka maalinta arbacada ee taariikhda ku beegan tahay 12/10/2020 dalabka golaha shacabka ee u yeerista wasiir Goodax Barre waxbarashada ayaa yimid kadib markii ay imtixaanka dowladda sanadkani ku dhaceen in ka badan 8,000 oo arday kuwaasi oo 90% ah ardayda wax ka barata gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee lama oga inuu halkaasi tagi doono wasiir Goodax Barre
xog xasaasi ah xafiiskii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo gabi ahaanba laga nidiifiyay la taliyaashiisii Fahd Yaasin iyo Farmaajo ayaa kabaha la gashtay qof walba oo xafiiskaasi ka shaqayn jiray qofkii u dambeeyay in ka eryay jawi cusub oo aan hore u soo marin ayuu galay xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kadib markii uu xilka iska casilay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre 25kii Julaay 2022 taasoo ka dambeysay kalsoonidii uu baarlamaanka kala noqday waxa xafiiska ku sima kan noqday ku xigeenkiisii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar markii uu si aan hore loo arag ugu magacaabay madaxweyne Farmaajo wuxuuna si degdeg ahi xilkii uga qaaday xoghayihii joogtada ahaa Axmed Nuur Cabdi isagoo u magacaabay wiil ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Cabdirasaaq Xuseen Caato oo ay isku dhow yihiin madaxweynaha kaasoo laba jeer xilkaasi lagu soo celiyey maadaama madaxweyne Farmaajo qaraabo ay yihiin intii wakhtigaasi ka dambeeyey waxaa shaqaalaha xafiiska iyo la taliyaashii ra'iisul wasaarihii hore ku socday culays ay saartay madaxtooyada Soomaaliya waa Farmaajo oo keenay inay xilalkii ay hayeen isaga tagaan iscasilaan dhammaan raggii la soo shaqeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaana xubnahaasi ka mid ahay magacyada tan kow xoghayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaare Axmed Nuur Cabdi Maxamed waa mas-uulka kaliya ee xilka laga qaaday labo Yaxye Cali Hareeri la taliyaha ra'iisul wasaarihii hore u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda waxaana dagaal kala hor yimid xoghayaha cusub ee xafiiska ra'iisul wasaaraha sidaasoo isna ku baxay maadaama culays la saaray Cali Nuur Salaad madaxii warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu shaaciyey inuu xilka isaga tagay kadib cadaadis xooggan oo halkaasi lagu saaray afar Dr. Maxamed Xasan oo ahaa xiriiriyaha tubta arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa isna shaqadii ka tagay oo iscasilay maadaama asna culays aad u fara badan la saaray shan Liibaan Cabdullaahi Xuseen oo ahaa la taliyaha arrimaha amniga iyo dib u habeynta ciidamada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa isna xilkii iska casilay markii uu faragelin kala kulmay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweyne Farmaajo isla markaasina markuu nafta u yaabay iscasilay lix Samiira Geyd oo ahayd la taliyaha gaarka ah ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa iyaduna xilka isaga tagtay oo bannaysay xafiiska kadib markii iyadana culays xooggan halkaasi lagu saaray ay ka neef Todoba Cabdi Xariir Baaruud ayaa ugu dambeeyay mas-uuliyiintii la shaqayn jiray ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo xilka isaga tagay wuxuuna ahaa la taliyaha gaarka ah ee ra'iisul wasaare Qeyre. Sideed Cabdiraxmaan Shariif oo isna ah la taliyaha gaarka ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu ka haray mas-uuliyiintii la shaqaynaysay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Qeyre iyadoo la filayo inuu maro jidkii ay saaxiibadiis mareen. Dhinaca kale oday beeleedyo gaaray Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Hirshabeelle xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo la filayo in laga bilaabo dhismaha baarlamaanka cusub ee maamulkaasi duubab dhaqameedyada maanta gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas-uuliin ka tirsan guddiga farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle duubabka dhaqanka ee maanta Jowhar lagu soo dhaweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa Imaam Maxamed Yuusuf Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdullaahi Ugaas Maxamed Cali Ugaas Maxamed Weli Xuseen Islaaw waxaana ujeedka Jowhar ay u tageen lagu sheegay sidii ay wax uga soo xuli lahaayeen baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ujeedka oday dhaqameedyada ay maanta u yimaadeen magaalada Jowhar ayaa ah sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle muddadii xilhaynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gabagabowday iyadoo lagu wado in ilaa horaanta bishan soo socoto ee Noofeembar la qaban doono doorashada madaxweynaha Hirshabeelle si kastaba waxaa weli jira muran ka taagan arrinta iyada oo mid ka mid ah beelaha hiiraan ay diiday doorashada xildhibaanada kadib markii ay soo baxday in xilka madaxweynaha oo horay ay u haysteen markan lagula tartamayo